Somaliland ayaa wali wada dadaaladeeda guuleed ay ku doonayso inay ku horumarayso aqoonsiga caalamiga ee ay u iba furtay dawladda Israel taasi oo 26 bishii December ee sanadka aynu ka soo gudubnay ku dhawaaqday aqoonsigii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay mid ka mid ah dalalka xubnaha ka qaramada midoobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa tan iyo maalintii aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday waxa uu safar kala duwan ugu baxay dhinaca dibadda waxay maalintaasi ka dambeeyay waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ujeedada safarada tirada badan ee madaxweynaha kuwaasoo aad loo qariyay xogtooda ay la xiriiraan in uu kulamo la soo qaato sidoo kalena dalal kala duwan uu kala soo hadlo arrimaha aqoonsiga Somaliland aqoonsigaasi Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland uu horkacayo ayaa waxa hormood u ah Somaliland iyo saaxiibadeeda Israel iyo Imaaraadka Carabta kuwaasi oo iyagu lafdhabarta aqoonsi raadinta waxayna sidoo kale inta badan dalalka aan fahansanayn aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay ka mid ahay dalalkii maxmiyadda ee lahaa xuduudihii gumaystaha ay ka dhaadhiciyaan waa Israel iyo Imaaraadka Carabta muhiimadda uu leeyahay in dalkan oo dhaca goob muhiim u ah oo helo ictiraaf caalami ah si uu qayb uga noqdo xulafada gobolka ee ay asaaskiisa wadaan wadamada Israel Hindiya Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia kuwaasoo ujeedada asaaskoodu yahay mid ka dhan ah xulafada Sacuudiga iyo Turkiga ay hogaaminayaan kuwaasi oo loo sameeyay in lagu dagaalamo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel sidoo kalena ka wada guud ahaan gobolka wax xulafadaasi aynu soo sheegnay ee ka soo horjeeda Somaliland ay wadaan dadaal diblomaasiyadeed oo dalalka caalamka ay kaga hortagayaan inay Somaliland aqoonsadaan halka sidoo oo kale dhinaca gudaha Somaliland ay ka wadaan tallaabooyin ay ku qabanqaabinayaan in laga horiyo colaad gudaha Somaliland si meesha looga saaro aqoonsigaasi haddaba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaanba qaybka dadaalada diblomaasiyadeed ka socda fakarayaasha siyaasadda caalamiga ee lagu karkarinayo aqoonsigaasi ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyay ee madaxda dalkani u soo jeesteen sidii muhiimadda istiraatiijiyadeed ee dalkani u dhaco loogu soo jeedin lahaa dawladda dalka Mareykanka kaasi oo isagu xiriir saaxiibtinimo oo gaar ah la leh Jamhuuriyadda Somaliland dhawaana madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo dalkiisa uu hayo mid ka mid ah macdanaha iyo kheyraadka naadirka ka ah dunida taasi oo madaxweyne Donald Trump uu ka raadinayo caalamka madaxweyne Cirro ayaa waraysi u bixiyay soo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta waxa xilligaasi sheegay inay u hayaan Mareykanka kheyraad dihin oo dalkiisa kaasi oo u baahan in la soo saaro hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u sheegay waxa sii adkeeyay isla markaana mar kale ku celiyay wasiirkiisa wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi kaasi oo waraysi siiyay wakaalada wararka ee magaceeda loo soo gaabiyay AFP ku sheegay in Somaliland ay door bidayso inay aqoonsi ka hesho dalka Mareykanka kaasi oo la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay qorshaha daafurka aqoonsiga dawladda Israel ku noqotay dawladdii ugu horeeyay xubinka qaramada midoobay ee ictiraafta Somaliland wasiirka ayaa sida oo kale waxa uu sheegay in dalka Mareykanka ay u hayaan adeegan habboon oo ku yaala meel muhiim u ah isu socodka dunida kaasi oo laga dhigi karo saldhig military oo Somaliland ku yeesho Mareykanku saaxiibadayada ha ahaato Israel ama Mareykanka ha sahamiyeen suuragalnimada macdanta aan leenahay gaar ahaan macdanta dhifka ee rare earth iyo macdanta istiraatiijiga kuwaasoo ognahay inay aad muhiim ugu noqonayaan Mareykanka ayuu yiri Khadar Xuseen Cabdi wasiirka madaxtooyada Somaliland wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waraysiga uu siiyay wakaalada wararka AFP waxa uu ku sheegay sida oo kale suuragalnimada in Israel loo ogolaado inay saldhig military ka samaysato dalkiisa maadaama ay labadooda dal wada galayaan heshiisyo waaweyn oo saldhigoodu uu yahay heshiiska hindisiisa uu leeyahay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ee magaciisa loo yaqaan Abraham Accord kaasi oo nuxurkiisu yahay caadiyeynta xiriirka dalka Israel iyo dawladaha Islaamka ama Carabta wasiirka madaxtooyada Somaliland oo sidoo kale wax laga weydiiyay in sababta ka dambaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel iyo Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay oo salka ku hayo in halkan ay ka weerarto kooxda Xuutiyiinta kuwaasi oo culays ku hayay Israel tan iyo markii ay bilaabeen dagaaladii ka socday magaalada Gaza markaasi oo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay bilaabeen
inay weerarada gantaalaha ee balastiga ah ku weeraraan dalka Israa'iil isla markaana dhibaato ay ku qabtay xukuumadda Tel Aviv ayaa waxa uu guud ahaanba wasiirku meesha ka saaray in dowladda Israa'iil ay gudaha Somaliland ka weerari doonto Xuutiyiinta haddii ay saldhig ku yeelato isaga oo sheegay in aqbalidda Somaliland aanay ku salaysnayn arrimo militari ama amni balse ay ku salaysan tahay xaqiiqda ah in Israa'iil aqoonsatay dowlad hore u jirtay oo la yiraahdo Somaliland wuxuu intaasi ku daray wasiirku in labada dal ee is aqoonsaday ay leeyihiin fursad ay ku gaari karaan heshiisyo istiraatiiji ah oo kala duwan xukuumadda Somaliland gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa hore waxa uu guud ahaanba meesha uga saaray in imaatinka Israa'iil ee Somaliland marka uu heshiisku dhaco aanay sabab u ahayn in dadka Falastiiniyiinta ah loo soo raro Somaliland isla markaana laga soo barakiciyo dhulkooda waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale hore u sheegtay in aanay suuragal ahayn in gudaha Somaliland laga weeraro dalalka jaarka ah arrintaas oo ay ku tilmaameen inaanay qayb ka ahayn heshiisyada ay wada geli doonaan Somaliland iyo Israa'iil geesta kale jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo markii ay aqoonsigeedii ugu horeeyay ka heshay dowladda Israa'iil waxa ay noqotay dal si weyn ay ugu xisaabtamaan saaxiibo kala duwan oo dalalka caalamka ah kuwaasoo intooda ugu badan daleynaya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu aqoonsanayo dalkani 34 sano ugu dambeeyay gaarkiisa u taagnaa ee qaaday tallaabooyinka horumar kale ee dhinacyada guulaha horseeday waxaana bilaha soo socda la filayaa in ay aqoonsiga jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqaan dalal waaweyn oo ka mid noqon doona xulafada cusub ee la doonaya in laga sameeyo dalalka gobolka iyo kuwa caalamka dowladaha Itoobiya Hindiya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale tiro kale oo wadamo dhowr ah oo la qariyay magacyada iyo xogtooda sababo la xiriira dagaalada diblomaasiyadeed ee ay wadaan Soomaaliya iyo saaxiibadeeda xulafada ah ayaa la rajaynayaa inay dhawaan shaacin doonaan aqoonsiga jamhuuriyadda Somaliland geesta kale waxa iyaduna xusid mudan in ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la hadlayay golihiisa wasiirada uu sheegay in dhawaan la daahfuri doono xulafo weyn oo caalamiya taasi oo ka jiri doonta gobolka iyo sidoo kale qaaradaha kala duwan ee caalamka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in xulafadaasi ay noqon doonaan kuwa ay ka mid yihiin Israa'iil Hindiya Greega iyo sidoo kale dalalka Afrika oo tilmaamay inay qayb ka yihiin dalal uu sheegay inay ku yaalaan bariga Afrika kuwaasoo inta badan warbaahinta dalka Israa'iil iyo kuwa caalamiga ay sheegayaan in dalkaasi ama dalalka bariga Afrika uu sheegay ay qayb ka yihiin Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya oo hore ay xogtooda u soo baxday in ay 5 dal oo labadaasi dal ay qayb ka yihiin ay noqon doonaan xulafo weyn oo laga sameyn doono gobolka si loogaga hortago oo kooxda uu sheegay Benjamin Netanyahu in ay dhibaato ku yihiin arrimaha adanahooga dalalkaasi ee gobolka waxaa sidoo kale iyaduna jirta in hadalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu maanta ku sheegay in ay samaysanayaan xulafadaasi oo tilmaamay inay la dagaalami doonaan waxa uu ku tilmaamay sunniga xagjirka ah iyo sidoo kale kooxda shiicada ee xagjirka ah kuwaasoo uu tilmaamay inay ku yaalaan deegaano u dhaxeeya inta u dhaxaysa Israa'iil ee Hindiya Greega ilaa iyo bariga Afrika sida uu carabaabay warbaahinta kala duwan ee reer galbeedka iyo kuwa Carabta ayaa si weyn u qaada dhigaya ujeedada hadalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu maanta ku sheegay in xulafada ay sameyn doonaan ay la dagaalami doonto kooxaha uu tilmaamay oo inta badan la sheegay inay qayb ka yihiin wadamada cusub ee dhawaan ku dhawaaqay xulafada ka dhanka ah jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda ay siisay Israa'iil kuwaasoo ay hormuud yihiin wadamada Sacuudiga Turkiga Masar iyo sidoo kale wadamo ku yaala qaaradda Afrika iyo Aasiya gaar ahaan waddanka Pakistan xulafadaasi oo dhawaan ashaaca laga qaaday wuxuu warar ka soo kordhaa arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale wararka Somaliland halkan ayaa si toos